Hot dog, golly, yeah, okay. Oh my God. I can't breathe. I can't breathe. Where is my Black Life Matter? I can't breathe. Where is Old Man Life Matter? Old Man Life Matter. Hello? Hello, وفي عنا أبود حفظي أنا يدن فجور سجاي محقود عاي. أبود صور صار جورج مجلة يا ذيك العنت عاي. هاي. أشلونه؟ يور. أوكي عاي. ودرع قبطة ما كي. أنت كابر على ميور حفظي نقل ذي وح. سامح أول بسوس أول. أول ما حس أول بسوس. سامح أقول بسوس. يلي ولاك عشت مليت. ما يس سامح أقول بسوس. هو كان مقصار حفتي نقل عمران. مرتب في عنك شعبي معك. وراه نقول. جد سلام أقول بقالة تكرا هي ولا شيء أقول قال ما رني كعروس أوي ما رونا عاية. أبى نيكو حا نيكو سكدع نيكو سو وهو راح سمو. هذا استراش خليك أم عاية. هذا استراش خليك أم عاية. نيكو أسوق أنت لا كفير ولا جينا بقى خصبتي بعد نروح ما نسمي كور. أقول أقول وريجي كور. لا أقول جميل. I'm going to go to the house. أبسلي هو محي هو محي هذا الحوي بحوي ترى والله ما تكره حق عيدي كل كلام ما يما كل كلام وبعيا كل كلام نعم فرطة يا استوى فرطة يا والله يا والله فرطة دوري ما يكون مصدق ويل كلام ويل كلام لو بعيا ويل كلام قبل في عمل السيارة قبل قرار يسوع عيسى قبل ما قبل ما حد واب سيدا دي ويل كوتشو محا نبوجر إيش هيك إيه دم هذا كنا مصدق ما أنت استوى شجرة أبو شجرة دونا واحد عيد ما هذا الصوت ده؟ كاربان الصوت ده؟ ما
aniga daqiiqad dagaal aad igaga tagto oo ninka feeraha weyn aad ugu sii deysa naagtaan isla hawada inta soo fariisa dhort waadar uu kaadi khayr allah ku sii abtidaabti maada wuxuu ku yiri ilaa wuxuu ku yiri ilaa daar ayay oran hagaas maxay ugu ordaa ayda filmil filmil maxay ugu ordaa fariisa leh ah daar ayay abba wiilkan abtiga waay anorta eedada baan kugu aaminay daqiiqad dagaal daqiiqad dagaal aad igaga carartay abu minika naaga asagoona aroosilo wareegay muxuu sameeyay maxaad ila dagaalay weeday markuu i tumay had abu aragto maroodiga ma iska dhigi karaa waan aragtay iyada oo aan sanan ugu dhuftay ma fariisanayo kaasaa fariisanayo aniga daqiiqad dagaal aad igaga tagtay tiina abadan isagaan kaaga tagaya hadda abu ninka asagoona aroosin oo weli aan la aqal geyn bisa u dhaqmay hadda markaa aroosin ku sameynaya abu horta ninku raggii waa intuu ilmihiisa ka arkayo adigu niyadaada waxaad u sheegtaa habeenka ugu horeeyaba inaad sida kombyuutarka ilmo horey ka qaado kadibna awlaad uu leeyahay markuu arko wuu degi doonaa hadduu gabar caadi xataa oo qa caadi oo ani iga sishan hataa madal waxba haan lahayd gabadhu wata ka waran anu inta iga tag muxuu ahaa magacaadi birta madow muxuu ahaa naagtibir madow waxaa dhamaan xusuusanaya naagt geenyada madow masaasay geenyo ku hay sawirkeeda lay tusay gabadhaasu ilma uu leeyahay malku arka wuu hagaagi doonaa adugu badha dilo saad ii dishay ha u dirin adan anugu aniga xataa way garan waaya ooftu igu dhiftay ninkii shanaan meesha ugu dhiftay waxaan karbaashka ahayn ani iyo ayada ma isku imaanin halkaasaa fadhiisaa fadhiiso ninkaaga waa ag fadhi baan abaay sorry sorry fiir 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 xalqaada ma fahmi xalqaagana ma aqaan iga naxna taasi qof ma aha adi aka shikinis maxay ahayd daa maxay ahayd qof waa aadan ma dorom iyo qof cadi bin aadni arkay aniga waaye waa ku qornaa naagta sabxa ku dhacday gurigan gurigan ku dhacday aw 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 aku soo duuba aw idigis aawa inta life soo galo darka waaweyn raalio raalio odagan waa xanuunsan yahay daawo iyo lacag iyo waxba ku dabwareega social security iyo balaa iyo jinni dadka waaweyn lama dhegaysto wadankan habeenkii markay tifeen xataa soo dhaan soo dhaan mala dhegaysto kaasi inuus aabe inaanaaba ogba warwuu jiran yahan buu ku dhahay lacag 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 ninka adigoo sida la arka adigaan ku qoynayaan ku dhahay maxaa kaa gala ninkaas adi ugo only waxaa tegaynaa duugtiisa labisaday duugtiisa xataa tegi mima ninkaa kaga maba tegaynaba hadduuba duug anigaa maba tegaynaba duugtii lagaaga tegay war gurigan waa gurigaaga xalaasha aabbay macanta gurigan this is your house waxaan dhahdaa iska leh adaka mas-uula mafahmta waa iska qaadanay waxa kaloo sameyma garanay waa ku qasbanta aabbay macanta haddiiba dahab iyo xaglu sohadal qaadan daset maxaa kaloo yaala meesha adduunkana adaa iska leh aabbay macanta waxaa dhammaabaa bulshooyin soomaali lala socotiina gaar ahaan dadka degan gobolka minnesota ee agaarka magaalooyinka mataanaha ee sanbool iyo minneapolis in loo furay xarun caafimaad oo loogu talagalay daryeelka guud ahaanba caafimaadka bulshada oo lagu magacaabo action care community clinic and dental waxaa laga furay halka lagu magacaabo bloomington oo aan ka fogeyn guud ahaanba magaalooyinka mataanaha ee gobolka minnesota ee sanbool iyo minneapolis waxaa halkaasi ku diyaaray dhakhaatiirtii soomaaliya ajnabiga isugu jirtay ku takhasustay cudurada kala duwan iyadoo loogu talagalay guud ahaanba daryeelka caafimaadka bulshada iyo qofku da' kasta uu yahaba hadday tahay caafimaadka korka iyo weliba dhinaca dhoola caddaynta iyo weliba hagaajinta ilkaha qof kasta da' kasta uu yahaba waxaa loogu talagalay dadka kaararka haysta iyo kuwaan haysanba in halkaasi laga daweyn karo iyadoo xaruntaasi ay tahay xarun u khidmeyn doonta bini aadamka iyo guud ahaanba bulshada oo loogu talagalay dhakhaatiirta inay mar walba qofka eegaan xaaladiisa dhiigaga kala duwan ee la qaadaa markiiba waa laga jawaabayaa maxaa yeelay shaybaar aad u ballaaran oo qalabkii casriga u yaalla ayaa ku yaalla xaruntaasi lagu magacaabo action care community clinic and dental ee magaalada bloomington yaan la moogaan meel kasto aad joogtaan wixii faahfaahina shaashadda